golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa yeelanaya kulan looga hadlayo xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo 25-ka bishan lagu madalsan yahay in la soo gabagabeeyo. Kulankan ayaa noqon doona mid ay ka qaybgeli doonaan wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan. Waxaa sidoo kale kulanka ku wehelinaya madaxa midowga Afrika ee AMISOM, Francisco Madeira, iyo xubno kale. Inta uu socdo kulanka, waxaa warbixin laga siin doonaa golaha ammaanka xaaladda guud ee dalka Soomaaliya oo ay ugu horreyso arrimaha doorashooyinka, iyadoona warbixintaasi uu horgeyn doono golaha wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay, Ambassador James Swan. Inta uu socdo kulanka, waxaa sidoo kale lagu soo hadalqaadi doonaa arrimo dhowr ah oo ay ugu horreeyaan doorashooyinka xilligan ka soconaya maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo golaha wadatashiga qaranka ay ku ballameen in lasoo gabagabeeyo Febraayo 25-22. Xaaladda abaaraha ayaa sidoo kale la filayaa in kulanka lagu soo hadalqaado, maadaama dhibaatooyin xooggan ay ka jiraan xilligan maamul goboleedyada dalka haba ugu darnaatay Jubbaland gobolkiisa Gedo iyo Koonfur Galbeed gobolkiisa Bakool, iyadoona la filayo in gurmadyo kala duwan la gaarsiiyo dadka shacabka ah ee abaaraha ku wajahaya deegaanada dhowrka ah ee dowlad goboleedyada dalka. Wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada dalka iyo midda federaalka Soomaaliya ayaa wada howlo kala duwan oo gargaar lagu gaarsiinayo shacabka dhibaataysan ee abaaruhu ay saameeyeen. Cumar Guxuur, Bayn City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.